والله أن سلامة أنت أنت أقرب أمة النبي محمد أن سلامة وأنت مسلمين أن سلامة القرابة وسلامة أنت هنا وقاعد يدون أكسن يدون أكسن يدون بارك نوال بو وقاو قبطنا عن كسر يا نهاية يا أهل كسلاة عيد أنو كد كني مانتا أو أه مالين خميسة مجال هذا بريس بين الصومالة ترى هذا بدن يكون نول يا باغن أي مانتا أي سلاة عيد كلد كدين بغلال كلا مسلمين waxaan qarkood oo aan mikrofoonka la dhaxmarnay aan weydiinay bildirinkooda sida ay u arkaan inay ku ciidaan wali 25 sano dal qurba ah ee ummada Soomaaliyeed ummada muslimiinta ah meel kasto ay joogto ciida barakeysan oo ciidul adha waxaan u leenahay ilaahay ha idin bishan bisheeda kale ha idin ku gaarsiiyo nabad iyo guul أنا ألكن كالسلام يا وتهنينا يا مناسبة عيد أمد مسلمين تا جارهان أمد الصوماليات أردن كوا هالكن كنول أستراليا أما أستراليا أستراليا نيوزيلند إيو ده فها أدونك وحن تهنيات كلي اللعبة وكو أدن مناسبة عيد عيد الأضحى ودر رمان مسلمين تا أدونك كلا جوكتو أردن جارهان أمد الصوماليات waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan waxaan salaamayaa dhamaan ciid mubaarak meel kasta Soomaalida ay joogto gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaalahay reerkeenan meel alla meesha ay joogan waxaan salaamayaa ool umada Soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaan dadka iyo qaana gaar ahaan reer shiqay meel walba ay joogan marka ilaahay iida iideeda ilaahay khayr ha nagu kulan siiyo hadana adiguna waad mahadsan tahay waxaan dhamaan salaamayaa oo ciida munaasabada ciidul adha ku salaamayaa dhamaan ummada muslimiinta meel kasta joogta gaar ahaan ummada Soomaaliyeed Queensland iyo Australia iyo daafaha dunida ciidan barak baafo waxaan salaamayaa dadka muslimiinta weliba dadka aan ka dhashay Soomaaliyeed adduunka baafooda meel walbaba jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak anagu maanta ciidayna insha allahu tacaala Brisbane Queensland Australia dhammaan waxaan salaamayaa ehelkay aqribada waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta iyo walaalahay waxaa kaloo halkan ka salaamayaa caruurtayda wiilashayda waxaan halkan ka salaamayaa soomaali meel ay joogto iyo muslimiinta dhammaan gobolkii aan ka imid ee gada dadkii jooga dhammaan baan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu oo kullu caam oo antum bilkhayr aan leeyahay dhammaan ummadaha muslimiinta meel kastoo joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta saaxiibadii ah meel kastoo ay adduunka ka joogaan waxaan leeyahay ciid ciidul adxaaga ciidan ciideeda kale ilaahay inuu idinku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo masuulada muslimiinta meel kasta oo ay ka ciideen dhammaan waan wada salaamayaa gaar ahaan hooyaday Qatra Cali waa salaamayaa salaam 114 qur'aanka iyo aabahay waxaa mar walba hadalladooda ka mid ah inay dhahaan ciidan ciideeda allah inuu gaarsiiyo inagoo ku ciidnay dalkeena hooyo oo nabada ibraahim cumar baafe wararka universal magaalada Brisbane gobolka Queensland dalka Australia